وفدي هوغامين يو وزيرك وسارد عافيمادك الصومال إلان سليبان عيسى حقلة توسيه أيا في نمادي قلابتا سوق غري مقالة دا عيرقابة وحنا وفديك ويا كمي دهايين حبنا دخاتير عافيمادا ووكا هولقالي دونا عسبتالك قودي مقالة دا عيرقابة مسوليين كاترسن حياد دا الشفاة ديا مسوليين كلايات دولايت كالقلبية دا مقالة دا عيرقابة كسور دوويي مسوليين تمام الكا قوبل كيا دقم دا عيرقابة بهدا وسارد دا عافيمادك يا قوبل كسناك يا دوينا كلاي وغورينا وحالك اسي كهلاي ما يركو حيقين كدقم دا عيرقابة gaabo saalax ismaaciil abbaase iyo barasaab ku xigeenka gobolka sanaag naaleeyay sheekh axmed iyo waliba sidoo kale masuuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka waxaan leena wasiir adiga iyo dhaqaatiirta aad hoggaaminaysaa ku soo dhawaada degmada ciirgaabo ama gobolka sanaag soo dhawaada baa walaanahay aad iyo aad saacadda wasiir aan ku leenahay gobolka iyo degmada oo ku soo dhawow adiga iyo waxa wanaagsan aad loo waday dhaqaatiirta dhaqtarka suuxiya iyo qallinka iyo ka dumarka intaba u baahneen aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa aan kulaynahay kulba wasiirka hadda intii abaarta iyo xaaladdu adkayd nagu cagta badnaa in soo gaadhayay baad ahayd maasha Allah baan kulaynahay soo dhawaan wasiirka waxaanu ku soo dhoweynaynaa gobolka isagoo oo wada iyo wasiirka iyo shifaat madaxdeeda iyo madaxda SDF waxa wasiirkuna wada afar dhaqtar oo consultants ah oo ay ka mid yihiin dhaqtarka qalliinka dhaqtarka suuxdinta oo keligii jooga dalkeena iyo dhaqtarka dubarka iyo haweenka waxaanu baahida ayadii la yiraahdo wasiir aad baan uga faa'iideysan doonaa wasaaradda caafimaadku waxay weli ugu jirtaa orod dheer sidii ay u dhamaystiri lahayd mashruucii caafimaadka ee gobolada bariga gaar ahaan magaalada ceyrigaabo waxaanu keenay qoladii dhisisay waxaanu keenay gawaaridii waxaanu keenay qoladii maamulka imikara maantara wasiirkii wasaaradda caafimaadka oo halkan maraya waxaanu wadnaa dhakhaatiirtii ahayd kuwii loogu talagalay professionalisa dad aad iyo aad aqoono badan oo kala gedisana leh gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka somaliland saleebaan ciise xagle toosiye oo sheegay inuu wado dhakhaatiir caafimaad oo ka howlgeli doonta cisbitaalka guud ee magaalada ceyrgaabo aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaa sida sharafta leh inoo soo dhaweyseen aniga iyo waftigii la socday oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta aan ugu wadno cisbitaalka ceyrgaabo oo aan filayno in ay aad wax uga bedeli doonaan dadkuna aad uga faa'iideysan doono intaasi kadibna waxaa wafdiga wasiirku hoggaaminaya loo soo gelbiyey gudaha magaalada ceyrgaabo cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceyrgaabo